kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeenni afankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment ka umarno. Marka koowaad, waxaan ku bilaabanaa filimka Raani Mukherjee hogaamiye ka tahay Mardaani ayaa noqday mashruuc guuleystay kadib markii isniintii sii kowaasi adag uu isku celiyay filimkan, wuxuuna dabcan soo xaray 2.75 crore waxayna ka dhigantay 2.5% hoos u dhac inuu sameeyey oo kaliya markii lala barbardhigay jimcadii sii kowaad ganacsiga uu sameeyey. Filimka Mardaani tu haatan wuxuu soo xaray 21 crore muddo 4 maalmood, waxaana muuqatay todobaadkiisa koowaad inuu keeni doono 28 crore. Sidoo kale waxaa hubantay ee dabcan filimkan qaybtii sii kowaad Mardaani oo sanadii 2014 la daawaday cimri ahaantii soo xaray 36 crore inuu dabcan dhaafi doono Mardaani tu. Sidoo kale tan waxaa xusid mudan filimkii Mardaani ee dabcan 5 sano la daawaday Sami Hiid inuu noqday mashruuc guuleystay. Midkaana waxay u badantahay dabcan Hiid dhammaystiran uu noqon doono waa haddii jimcadiisa labaad ganacsi ahaan uu isceliyo. Si kastaba ahaat, Raani Mukherjee filimkeeda waqti badan ma haysta sababtoo ah jimcadan waxaa tiyaatada la wareegi doonaa filimka weyn Dabanga 3 ee Magistar Salman Khan hogaamiye ka yahay, balse filimka Mardaani 2 waxaa ku filan ilaa jimcada laga gaaray ganacsiga uu sameeyo oo xaqiijin doonta mashruuca inuu noqon doono mid guuleysto lacagtiisa soo celiyo. Haddii dabcan jimcada markii la gaaro todobaadkiisa labaadna uu ganacsi wanaagsan sameeyo, waxay ka dhigantahay filimkan Hiid dhammaystiran inuu noqon doono ama macaash laga heli doono. Dhinaca kale, filimka Hollywoodka Jumanji The Next Level ee The Rock hogaamiye ka yahay isniintii sii kowaad wuxuu keenay 2.75 crore asigoo dabcan sameeyey 45% hoos u dhac. Filimkan haatan wuxuu soo xaray 27 crore waxaana muuqatay todobaadkiisa kowaad inuu keeni doono 33 crore ilaa 34 crore inta u dhexeysa. Cimri ahaantiisana meesha lagama saari karo 40 crore filimka inuu gaari doono. Filimka lagu magacaabo Jumanji The Next Level hubanti ahaan gudaha Hindi wuxuu ka noqon doonaa mashruuc guuleysta ayuu ka noqon doonaa. Sidoo kale warbixin aan ka siinaa filimka Batti Batni Orwo ee dabcan hogaamiye ka yahay Kartik Aryan, filimkan waxa uu suura gashay isniintiisii labaad inuu si wanaagsan isku celiyo. Wuxuu keenay 2.75 crore mashruucan ilaa iminka wuxuu soo xaray 65 crore ayuu soo xaray. Sidoo kale tan waxaa muuqata filimkan cimri ahaantiis 70 crore ilaa 75 crore inuu gaari doono. Filimkana mar hore ayuu guuleystay, wuxuu u socdaa sidoo Hiid dhammaystiran ku noqon lahaa. Batti Batni Orwo todobaadkii saddexaad ganacsi ma sii samayn karo sababtoo ah Dabanga 3 ayaa masraxa la wareegi doono. Waxay ka dhigantahay marka Kartik Aryan filimkiisa dabcan in 80 crore ilaa 90 crore inuusan gaari doonin, laakiin 70 ilaa 75 crore ay ku gaabsan doonaa. Taasna way ku filan tahay, wuxuuna noqon doonaa Hiid dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Waxaa kale filimka Banibaad ee dabcan Arjun Kapoor hogaamiye ka yahay, sidoo kale Sanjay Jude Ladder ka yahay Kriti Sanon Atrisha kowaad ka tahay mashruucan gabi ahaantiisa uu burburay isniintiisii labaad keenay konton leg. Haatanna wadarta guud wuxuu marayaa 29.34 crore wacana waxaa muuqato 30 crore ibar ilaa 31 crore cimri ahaantiisana ku istaagi doono. Kani waa disaster sababtoo ah 80 crore ka badan miisaanad ayuu xambaarsan yahay. Ka xunna Arjun Kapoor jabka ku dhacay, waxaan u rajeynayaa si adag dabcan inuu soo laba kacleeyo. Bal markaan daawadayaasha qiimaha badan akhbaar aan ka siinaa filimka filmada Dabanga 3 ee dabcan kaabiga nagu soo hayay jimcadan la daawan doono taariikhda markay tahay 20 December 2019. Magistar Salman Khan filimkiisa Dabanga 3 waxaa la bilaabay tigidkiisa hormaris in loo iibsado, waxaa loo yaqaan advance booking, laakiin qolyaha Dabanga 3 iskale qaladaad ayay galayaan sababtoo ah waxay ahayd axaddii in filimkan albaabada tigidka u furaan oo gabi ahaantiisa la iibsado, laakiin waxay sameeyeen waxa la dhaho limited advance ayay sameeyeen. Waxay ogolaadeen 1,900 tigidka Dabanga 3 hormaris ahaan in loo iibiyo, waxayna rabaan Arbacada iyo Khamiista albaabada inay u furaan oo tigidka si toos loo iibsado. Siyaasadan waxay leedahay shabakada box office diimo wanaagsano sababtoo ah Dabanga 3 waa filim weyn oo dabcan daawadayaasha Hindi oo dhan sugayaan. Waxay ahayd dabcan axaddaba albaabada in laga furo oo full advance booking la sameeyo. Taasi waxay ka caawin lahayd Dabanga 3 muddo 5 maalmood tigidkiisa hormaris in loo iibsado, lacag heer sare u soo xaroon lahayd. Sidii dabcan ay sameeyeenba qolyaha filimka waa iskale, oo dabcan waxay ka faa'iideysteen awooddii Hartig Roshan iyo Tiger Shroff. Muddo 5 maalmood ka badan ayaana dabcan waa tigidkiisa hormaris loo iibsaday, lacag adag ayaana laga helay. Marka Salman Khan kama liito Hartig Roshan iyo sidoo kale Tiger Shroff, waxay ahayd laga bilaabo axad ilaa iyo arbaco 5 maalmood albaabada in loo furo tigidka oo aan la xadidin. Haatan waxay leeyihiin marka box office India advance bookingka Dabanga 3 waxaa laga yaabaa hoos inuu u dhaco, laakiin waxay leeyihiin midaas kama dhigno in Dabanga 3 maalinkiisa kowaad record bilaabasho taariikhi uu sameyn doono. Hubanti ahaan filimkan wuxuu noqon doonaa maalinkiisa kowaad tiyaatarada markii la saaro. Film maalin shaqo la daawaday lacagaha ugu badan soo xaray ee Bollywood iska leeyihiin, wuxuuna jebin doonaa rekordka Sanju dabcan maalinkiisii kowaad keena, iyadoo maalin shaqo ee Ranbir Kapoor filimkiisa 34 crore. Dabanga 3 waxaa lagu kalsoon yahay in maalinkiisa kowaad 34 crore uu ka tilaabi doono. Weliba estimate-ka ama qiyaasta waxay muujinaysaa 35 crore ilaa 36 crore inuu keeni doono maalin kowaad. Sidaa darteed, marka Salman Khan rekordku beegsanayo, waxay tahay inuu la wareegay waxa loo yaqaano non holiday opening record. Haatana rekordkaas waxaa haysta Ranbir Kapoor iyo filimkiisii Sanju ayaa haysta. Wadaasha qiimaha badan, sida caadi waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhana aflaanta soo baxay, maanta kale 17 December 2004 waxaa soo baxay filimka Swedish oo dabcan Shahrukh Khan uu ku qaaday abaalmarinta toora ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso, balse filimkan wuxuu noqday mid guuldareystay. Waxaan Atrisha Keed gabadha lagu magacaabo Gayatri Joshi. Filimka Swedish cimri ahaantiisa wuxuu soo xaray 16.31 crore, waxaa lagu qarash gareeyay 22 crore. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 7.35 crore. Filimkan waxaa tigid goosteen 4,745,000 oo qofood. Sidoo kale filimka Swedish lacagtii uu soo xaray 16 crore, muddo haatan laga joogo 15 sano kadib waxay u dhigmataa 47 crore ay u dhigmataa. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka
lagu magacaabo The Hague oo ay dabcan wada sameeyeen akshay kan iyo Sonaale Badri. Filimkan jacaylka wuxuu soo baxay 17 December sanadii 1999 ama 20 sano ka hor, wuxuuna soo xareeyay 72.5 lag ayuu soo xareeyay. Waxaa lagu qarash gareeyay 72.5 karoor. Waan ka xunnay filimka The Hague wuxuu noqday film disaster ah oo gabi ahaantiisa burburay. Qolyaha cajaladaha qeybiyana filimkan waxay ka heleen 32 lag, waxaa tigid goosteen 570,000 qofood. Lacagtii 72 lag uu keenay filimka The Hague muddahaatan laga joogay dabcan 20 sano kadibna waxay u dhigmataa 5.7 karoor ayaa u dhigmataa. Daawadaasha qiimaha badan bal markaana diirada saarna Bollywoodka maxaa ka dhacay sanadii 2012, anagoo dabcan maalmahan ka mashquulna, laakiin haatan waxaan diirada saari doonaa sanadii 2012 film lacagaha ugu badan soo xareeyeen, iyo sidoo kale abaalmarintii Film Fair Award sidii lagu kala guuleystay sanadkii 2012. Filimkan lacagaha ugu badan soo xareeyay wuxuu waa Ekta Tiger oo dabcan Salman Khan iyo Katrina Kaif wada sameeyeen. Filimkan wuxuu noqday blockbuster, wuxuu soo xareeyay 186.4 karoor. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa galay filimka Dabanga 2 ee isla Salman Khan sameeyay, sidoo kale sanadkiisana ay ku helisay. Filimkan wuxuu noqday asagana blockbuster, wuxuu soo xareeyay 149.2 karoor. Sidoo kale kaalinta saddexaad waxaa galay filimka Rodi Rator oo superstar Akshay Kumar sameeyay, sidoo kale sanadkiisana ay ku helisay. Filimkan blockbuster weyn ayuu noqday, 132.2 karoor ayuu keenay. Afraad waxaa galay filimka Agniba, dabcan Hrithik Roshan hogaamiye ka ahay, Sanjay Dutt oo laadar ka ahay, Biyanka Jabran ay ku jirtay. Agniba wuxuu noqday super hit, wuxuu soo xareeyay 119.98 karoor. Kaalinta shanaad waxaa galay filimka Houseful 2 oo Akshay Kumar hogaamiye ka ahay iyo xulafadiisa ay la socotay. Filimkan wuxuu noqday super hit ayuu noqday, wuxuu soo xareeyay 112.79 karoor. Kaalinta lixaad waxaa galay filimka Barfi ee Ranbir Kapoor iyo Priyanka Chopra iyo sidoo kale Elena De Cruz ay sameeyeen. Filimkan wuxuu noqday super hit, wuxuuna soo xareeyay 105.7 karoor. Kaalinta labaad waxaa galay filimka Jabtag Heejan ee dabcan Shahrukh Khan, Katrina Kaif iyo Anushka Sharma sameeyeen. Filimkan wuxuu noqday hit ayuu noqday, wuxuuna soo xareeyay 112.9 karoor. Kaalinta sideedaad waxaa galay filimka Bol Bajjan ee dabcan Ajay Devgan iyo Abhishek Bajjan sameeyeen. Filimkan asagana hit ayuu noqday, wuxuuna soo xareeyay 100 karoor ayuu soo xareeyay. Kaalinta sagaalaad waxaa galay filimka Talaash ee wada sameeyeen Aamir Khan, Rani Mukherjee iyo Kareena Kapoor. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo sami hit ah, wuxuu soo xareeyay 19.23 karoor. Filimka tobanaadna waa Son of Sardar oo dabcan Ajay Devgan, Sanjay Dutt, Sonakshi Sen iyo Juhi Chawla ay sameeyeen. Filimkan asagana wuxuu noqday hit, wuxuuna soo xareeyay 18.68 karoor ayuu soo xareeyay. Marka aan fiirinay xafladdii Film Fair Awards sidii lagu kala guuleystay, ee xafladdii 18-daad ee la qabto waqti ahaanna waxay dhacday 13-kii Janaayo sanadii 2013 ayaa dhacday. Markii aan fiirinay filimka ugu wanaagsan waxaa lagu qaatay Barfi oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka ahay. Director-ka ugu wanaagsan waxaa qaatay Sujay Josh oo sameeyay filimkii Kahani. Atoraha ugu wanaagsan waxaa qaatay Ranbir Kapoor, waana sanadkii labaad isku xigta uu qaadanayo. Waxaa ku qaatay filimkii Barfi, waana sanadkii labaad isku xigta ku guuleysanayo. Wuxuu ka qaaday abaalmarintan Hrithik Roshan oo Agnibad ku tartamay, Irfan Khan oo ku tartamay Bansin Tumar, Manoj Bajpayee oo ku tartamay Gangs of Wazaber, Salman Khan oo ku tartamay Dabanga 2, iyo Shahrukh Khan oo ku tartamay Jabtag Heejan. Atirashada ugu wanaagsan waxaa qaadatay Fidya Balan, waxay ku qaadatay filimkii Kahani, waxayna ka qaadatay atirashooyinka ay ka mid yihiin Dabika Budukani oo ku tartamaysa Cocktail, Kareena Kapoor oo ku tartamaysa Heroin, Braniti Jabra ku tartamaysa Ishaq Zade, Priyanka Jabra oo ku tartamaysa Barfi, iyo Sira Devi oo ku tartamaysa English Finglish, filimka lagu magacaabo. Ator caawiyaha ugu wanaagsan waxaa ku guuleystay Anu Kapoor, wuxuuna ku qaadatay filimkii Vicky Donner. Atirisha caawisada ugu wanaagsan waxaa ku guuleystay Anushka Sharma, waxayna ku qaadatay filimkii Jabtag Heejan. Markii aan fiirinay atoraha fanka ku cusub, kan ugu wanaagsan waxaa la siiyay Ayushman Qurana, wuxuuna ku qaatay dabcan doorkiisa sihir gale ee filimkii Vicky Donner, wuxuuna ka qaatay abaalmarintan xiddigihii sanadkaas fanka ku cusbaa ee ka mid ahayn Arjun Kapoor oo wata filimkii Ishaq Zade, iyo dabcan labadii ku soo caanbaxeen filimkii Student of the Year waa Farun Dhawaan iyo Siddharth Malhotra. Saddexdaan waxaa ka saameyn badnaaday Ayushman Qurana iyo filimkiisa Vicky Donner. Markii aan fiirino gabadha fanka ku cusub ama soo galootiga ugu wanaagsan, waxaa la siiyay Elena De Cruz oo ku qaadatay filimkii Barfi, waxayna ku garaacday gabdhaha fanka ku cusbaa ee sanadkaas ay ka mid ahayn Aaliya Bhatt oo ku soo caanbaxday Student of the Year, Diana Bent oo ku soo caanbaxday Cocktail, Huma Quraish oo ku soo caanbaxday Gangs of Wazaber, sidoo kale Yami Gowton oo ku soo caanbaxday filimkii Vicky Donner. Muusigista ugu wanaagsan waxaa ku guuleystay Britam, wuxuuna ku qaatay filimkii Barfi, sidoo kale heesaha ugu wanaagsan waxaa qaatay Ayushman Qurana, wuxuuna ku qaatay filimkii Vicky Donner. Marka Ayushman Qurana Bollywood wuxuu ku soo galay carcar aan caadi ahayn. Sidoo kale dhanka gabdhaha heesaha ugu wanaagsan waxaa qaadatay gabadha lagu magacaabo Shalmali, waxayna ku qaadatay filimkii Ishaq Zade. Guud ahaan markii aan fiirino filimka biladaha ugu badan lagu qaato waa Barfi, 7 bilood ayaa lagu qaatay, waxaa ku xiga Kahani oo dabcan 5 bilood lagu qaatay. Wadayaasha qiimaha badan bal markaan in la wadaagno hal iyo laba wararka ugu dambeeya ee dabcan fanka ka jira. Wararka ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Street Dancer hogaamiyaalkii Farun Dhawaan iyo Shraddha Kapoor, sidoo kale Barfu Deva Noora Fatih ay ku heliyaan ayaa shaaca laga qaaday Britain soo bandhigi doona goosgooskiisa ama maalinta Arbacada taariikhda markay tahay 18 December. Filimkan xiisaha badan dansigan waxaa la daawan doonaa 4 Janaayo 2020, waxaana lagu daawan doonaa luqadaha Hindi, Tamil, Telugu ayaa lagu daawan doonaa. Nasiib waxaana lehna Farun Dhawaan iyo Shraddha Kapoor. Sheekooyinka xiisaha badan waxaa ka mid ah waan ka xunnay filimkii Gully Boy ee sanadkan Hindi u dirsadeen Oscarka, gabi ahaanba waa laga soo saaray tartanka Oscarka. Waxaa xusid mudan filimka
قولي باي إن دبعن جودي أفلانت هندي قيمة يعني إيه قدرتين هندي أرني نقوم مثل أوسكار ك وحنا كالسون الوقا باي إنه كلامها صف كارسوجر دهنا فيلم كقولي باي إيه رنفير سيني آليا بات سما ينفرنتي سهر كسر أود إن دبعن لجس ودوين دون أنا عاسي هوليوود لكن نصيب درو وسوجلي وإليس كنومينيشن ك أما دبعن أفلانت الله مجعاب الله صح عشان إيه أكتر تمد دهنا بلد الله يقانو بست فوريان لانجويج أما لصي فيلم كقوه نحسن اللي قذا أفك قلاد لجود دعوة بل مرنت أوسكار كأما أكاديمي أود وحال قوان دهنا مركي سجاشن اللي بعد لكن وان كحن هاي فيلم كي هندي أسود رسالة قولي باي برنامج أيال دقي كمان مد أهان مشرحين تو ترتمي دونان فيلم كوجو ناسن أفلان تأفك قلاد لجو سمي بلد أن كلي وح أو ترتمي كران فيلم هذا لجو سمي اللغة أن في إنجليز أهان ده وده شقي ما بدو جود أهان برنامج كأني أفن كي عالم محاك عصب إنت أسمع كوسو إللي أنا هدي آتي صاحب نقول عصب فضلا جنال كي سبسكرايب سار لايك إشير كومنت كامرنا السلام عليكم ورحمة